maanta waxa naga geeriyooday nin kamid ah shaqaalaha isbitaalka waqti dheerna ka soo shaqeynayay ee geeri naxdilnina runtii ay ku timi waxaan u direynaa qoyska iyo qaraabada uu ka dhintay tacsi ilaahay ha u naxariisto isagana samiriyo iimaan ha ka siiyo saadiqa insha allah biidmillaah dhammaan ummadeennana waxaan ku samiriyo iimaan ha ka siiyo waxaan u dirayaa taasi waliba tiraya leh cabdiraxmaan axmed saalax faadar oo shalay shaqaalihii cusbitaalka nagala shaqaynaya xalay laakiinse haddana xaqii u yimi isagana waxaan leeyahay ilaahay jannadii ha geeyo naartana ha ka horeeyo waxaa kale oo aan tacsi u dirayna qoyskii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday halkan anagu waxaan ku joognaa bahda caafimaadka waxaan tacsi aada tiiraanyo iyo murugo badan u dirayaa eelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo bahda caafimaadkaba dhakhtar cabdiraxmaan axmed faadar oo xalay geeriyooday waxaan leeyahay samir iyo iimaan allah inaga siiyo eelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan allah haka siiyo wuxuu ahaa nin dhakhtara oo muddo dheer ka shaqaynayay dhakhtarka cisbitaalka ceergaabo wuxuu ahaa nin bulshada ceergaabo wax badan u qabtay laakiin xaqi baa ku yimi innagana wayna sugayaa ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo